hadday aragtid mar walba anigoo ka hadlaayo waxyaalaha ku saabsan caafimaadka iyo cuntada ha ila yaabin oo wax aan u hayo hami weyn aad u jeclahay oo mar walba waqti aan geliyo marka information soo helo iga dhigo waxaan jeclahay aniga inaan dadka la sii wadaago sidii aan iskula wada dhaxno kulligeena maanta waxaan rabaa inaad cuntada u aragtid wax ka badan calool buuxin leh gaajo bi'in cuntada way ka weyn tahay gaajo bi'in bas cuntada waa information jirkaadii gelaysa unugyadaadii diikood ku suubinaysaa waxay gelaysaa lirle waxaan geneska la dhaho oo ciyaalkiisii dhalana xanuunada ku dhici karo caafimaadkay heli karaan adigaa maanta gacanta ku haysid cuntadaada aa cunaysid waana qaybta ka qaadanaysa taas marka cunto markaa cunaysa ha u fiirin gaajaan rabaa inaa iska baabi'iyo dhadhan u fiiri ka fakar ciyaalkaaga dhali doonaan ciyaalkiisii dhali doonaan ka fakar okay don't break it okay honey don't break it okay thank you cuntada aa cunaysid dhibic kasta oo afkaada gasho xataa sida ama qaada isticmaalaysa ama gacanta aa ku cunaysa xataa sidii jirkaada ugu qaadanaya way kala duwan tahay that's how powerful uu jirkeena uu yahay siduu u qaato cuntada cunto kastoo afkaada gashona unugyadaaday galaysaa markii unugyadaada gasho waxay ka qayb qaadanaysaa xanuun may kuu keenaysaa xanuunka ku haya may badinaysaa caafimaad may kuu keenaysaa caafimaad ku haya may badinaysaa waxay kaloo ka qayb qaadanaysaa xanuunka ku dhici karo ciyaalka abkaa sii dhalayaan gabadhaada wiilkaada ilmihii sii dhalaan kaleeto waxay ka qayb qaadanaysaa xanuunkooda ama daawadooda waxay ka qayb qaadanaysaa jiro keenidooda ama jirada bixintooda may ka qayb qaadanaysaa waxaas dhan maanta cuntada afka aa la gelaysid baa amaal maxaa subine marka intaasayto waxay ka qayb qaadanaysaa cuntada aa cunaysid way ka badan tahay gaajo bixin waxay ka qayb qaadanaysaa generations oo dadkaaga soo socdo ama caafimaadkooda ama xanuunkooda adiga iska badaa adi xataa daasdiis hadda dhalinyaraad tahay dhib malaha markaan weynaadaa xoogaa bilaaba inaan dadaalo qalad fakridad qaladaa waa fakirid qalada maanta bilaab right now bilaab wayna fududaa sidaa ku bilaabi